magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa laga daafuray tartankan oo ah mid lagu soo bandhigayo hibada gabay ee ay leeyihiin ku dhawaad 30 dhalinyaro oo isugu jira gabdho iyo wiilal lagana kala keenay degmooyinka gobolka Cayn. Waa qaar ka mid ah abwaanadii lagu casuumay bandhigan oo ah bandhigga gabayada Buuhoodle, kuna tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay gabayga iyo maamuuska loo heeyo gabyaaga Soomaaliyeed. Arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag halkan kaleeyah ku qolada baan noqon doontaan umaleynaya insha allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaanimada cusub. Horteenna kedaaya dheeldheelko dhammaystira shaqalka kii dheero xafaha laba dhacaha dhaawicino hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa waafur soomaaliga. Nagiina soo qaadayo taariikhdooda ha ka tegin. Sayid maxamed baa habeenkii hore dhashay, halkaa taalada looga dhisay buu ku dhashay. Habeenkii dambe cali ruux baa wuxuu ku dhashay bariqa dheere. Arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag halkan kaleeyah ku qolada baan noqon doontaan umaleynaya insha allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaanimada cusub. Horteenna kedaaya dheeldheelko dhammaystira shaqalka kii dheero xafaha laba dhacaha dhaawicino hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa waafur soomaaliga oo sidaad dhinaca kale, mid ka mid ah dhallinyarada soo qabanqaabaysay bandhigan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada ay ka leeyihiin inaan soo saarno dhallinyaro gabyi karta oo waa la kala baxayaa saad la socotaan oo saddex qof unbaa soo baxaya haddii ilaahay idin. Markaa saddexdaa qof inaan ogaano oo dabagalno oo hibadooda aanu kor u qaadno ayaan diyaar u nahay. Ujeedka labaad ee nagu dhaliyay waxaa weeye waa in aan soo saarno dhallinyaro gabyi karta. Ujeedka saddexaad waxaa weeye waa inaan ilaalino afka iyo dhaqanka. Cumar Guux, warbaahinta City.